magacayga walaal waxa la yiraahaa Dr. Abdulqani Cali Maxamed Warmacade labadan ay magac bay leeyihiin magacooda waxa la yiraahaa Rottweiler dhowaan baan waddanka keenay waxaanu ka keenay Jarmalka waxa weeyaan baasaboor bay leeyihiin walaal ayguna hadaf baan u keenay oo waxaanu doonaynay in muxuu ahaa ay ka qayb galaan la dagaalanka amni darada aanu doonaynay inaan ku wareejino qaybaha kala duwan amniga haddii noqoto booliiska haddii noqoto militariga haddii noqoto dhinac walba inay wax u tarto iyaga maalin dhaweyd walaal waxaa dhacday eygii oo muxuu ahaa inaan walaalan ahnay wada socdaan ayaa xagga laamiga ayay wada socdeen markaa gaari baa yeelo jirtay gaarigiina markaa aanu qabanay inankii gaariga jiray horta wuu qaadan kari waayey in muxuu ahaa ey yacni wuxuu haystay wax very simple ah aim garanaysaa oo meelaha Hargeysa warwareega iyo Dooxa meelaha warwareegaya uu qaadan kari waayey marka wixii waxay ku noqotaba mucjiso waxay yani qaabku u helayey iyo muxuu ahaa buuqii meesha ka dhalatay wixii oo dhan marka la isku wada gageeyo marka inanka yani si hab aan u fahansiino ayaa meeshu jirin dabeetana markaas ayaan walaal go'aansanay inaanu sharciga muxuu ahaa aanu marino ma ay baad noo xiraysaa oo kale ayaa hadalihiisa ka mid ahaa ay walba qiimu leeyihi qiimaha uu ku jooga average-ka waxa inta u dhexaysa waxa ugu badan $4,000 marka $4,000 waxaad ku dartaa baasaboorkiisii diyaaradii lasoo saarayey muddaduu soo socday muxuu ahaa iyo waddanka markii lasoo gelinayey markaa kharash fara badan baa ku baxay haddii aad muxuu ahaa ari aada meel ku jirdhid ama muxuu waxay dhacaan ay dee waxa weeye horta sharcigaa shaqaynayo sharcigii baa muxuu ahaa dabeetana inanka saas ayaa loo xiray iminkana wadahadal baa noo socdaa reerka iyo inanka markaa waxaan rajaynayaa inay dhowaan iska soo dhammaan doonto iminka walaal xaaladiisu horta waxa weeyaan eygu misinka ayuu ka jaban yahay socodkana dee waxa weeyaan nin inaan soconaysa ma aha waxa weeyaan socodka way gurguuranaysaa markaa aada buu liidataa walaal dhakhtar waanu geenay waanu soo daaweynay waanu muxuu ahaa laakiin wax la kabi karo la samayn karo waa ma aha ayguna markii horeba wax loo tababarayey inay ordaan inay muxuu ahaa dadka tuugta soo qabtaan in muxuu ahaa la geeyo ceerboorka oo markaa wixii muxuu ahaa lasoo dhex marinaya haddii noqoto waxyaalo dembi ah inay ka shaqeeyaan markaa wakaa taawi walaal.